wasiirka maaliyadda ee dalka jamhuuriyadda Djibouti Elias Muuse Dawale ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay dhalinyaro ka qalinjabiyay jaamacadda Djibouti kuwaas oo ugu deeqay dhaqaalo ay ku maareeyaan noloshooda marka loo eego dhinaca horumarka waxaana shaqo abuurka dhalinyarada loo sameeyay ay qayb ka tahay howlaha horumarinta waddanka jamhuuriyadda Djibouti sida uu yiri wasiirka dhalinyarada qaarkood oo aan wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan taageerada ay u fidisay dowladda waxa ay yiraahdeen ayd waxa la yidhaahdaa Maxmed Maxamed Nuule waxaan ka tirsanahay dhalinyarta jaamacadda dhameeyay ee nagu talagalay inaan la siiyo lacago lagu caawinayo waxaa la siiyay 5 milyan aan ku bilaabnayo dhismaha hotel hoosta dalxiista ee dalxiisa aan lay biirin doono haddii ka kafto iyagoodo lay biirin doono la garab joogo ministaradii wasaaradihii directorkii fund development-ka madaxweynuhu ma garab joogo oo ma eegi doono ma ilaalin doono haddii u maahan in maqaan u doono waxyaabo fara badanna maga raqiisay sida cashuuraha maga raqiisay haddaan wax u baahno dibadda ka keenno cashuur aan ku soo qaadan karayna anigu Saciid Abdixmada markaas shirkadda magaceedu waxa la dhahaa Carwash waa gariyal masxitaanka wasaaradaha magacaygu waxa weeye Leila Cusmaan Atay waxaan aad ugu faraxsanahay maanta ay shucurteedu tahay sida habka ay dawladdu kalsoonida noo siisay ay confiance nagu yeelatay ay naga qayb gelisay crédit en jeune diplomé taageerada dhalinyaradani ayaa waxay qayb ka tahay ballanqaadyo madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu horey ugu ballanqaaday shacabiga jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan dhalinyarada wax ka barata jaamacadda in ay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan horumarka dalka isla markaana dawladda u abuuri doonto howlo ay ku shaqaystaan amaba shaqo abuur Mikael Cabdirashiid Barre Telefishinka Qaranka Soomaaliya Djibouti